taliska booliska Soomaaliya ayaa soo qaban qaabiyay munaasabad tartan quraana oo lagu talagalay inay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliya waxana munaasabadda lagu daafuray tartankan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo ugu horeeya taliyaha ciidamada booliska saraakiil xigeenno iyo culimowdiin ugu horeen waxa madasha munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeyo guuto sulub waxana uu faahfaahin kooban ka bixiyay muhiimadda tartankan iyo ujeedka ay u qabteen waxaan garanay inaan dhiirigelin u sameyno inaan soo bandhigno quruxda iyo bilicda dhallinyaradaasi ay leedahay inaan soo bandhigno oon tusno dadkeenna ciidanka booliiska inay ka mid yihiin dhallinyaro tiro badan oo runtii qayb hadda ku soo biirtay ciidanka iyo kuwa hore ugu sii jiray intaba oo ah dad ehel u ah diinta inay ka buuxaan oo ay ku jiraan inaan dadka soomaaliyeed tusno idinkuna aad mukhraati ka ahaataan siyaasadda dowladda wax ku cusub ma aha maanta in diinteenna la xoojiyo dad islaamaynu nahay waynu ku dhaqannaa shuruucdeennana laf dhabar bay u tahay shareecada islaamka inaynu maaragtay ku dhaqanno oo aynu xoojinno qaybta ugu weyn ayay inoo tahay laakiin tan maanta aan goobjooga aanu nahay waa mid hoolkan ku cusub in badan bal hoolkan munaasabada aad kaga soo qayb gasheen munaasabad waaweyn oo qarankeenna hortabin u leh oo lagu qabtay maaragtay hoolkan laakiin in sidii munaasabadaha loo soo camirayay maanta loogu soo camiro tartan qur-aan akhrisa oo ciidanka booliiska dhexdiisa waxaan rajaynaynaa inay wax fiican inuu ka soo baxo ciidamada qalabka sida oo dhanna sida hadda aanu ka warqabno ama faritaanada madaxdeenna qaranka ayna fareen ay tahay in aan ku dhiirigelinno abaabulana way yaqaanaan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waayeel iyo dhallinyaro inta ka dhexla diinta waynu naqaanaa inaan abaabulo oon dhiirigelinno oon soo saarno oon dadka tusno geesta kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya mukhtaar rubo cali abu mansuur waxaana uu sheegay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo u horseedaysa in qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ay ku soo biiraan loona qabto tartan qur-aan qofka aan ilaahay xusin oo xuskiisa yar yahay salaadiisa gelabgelab tahayna abadda koowaad markay soo dhacdo waa tacyaysow maba fadhin kare maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub qofka qalbigu ka nool yahay ilaahay dikrigiisayna quluubta ku xasishaa marka amarka koowaad fadbutu wada sugnaada maxaa ku xiga wadkuru llaaha kaiiran ilaahay xusa wax badanna xus weliba xuska ilaahay badiya waa amarka labaad oo ciidan la amrayo iyo muslim kasta haddii maxaa dhacaya lacalakum tuflixuun waad guulaysanaysaa dikriga ilaahay waa lagu guulaystaa amarka saddexaad muxuu yahay wa atiicuu llaha wa rasuulahu ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca qofka muslimka ah taasaa laga rabaa ilaahay rasuulkiisa ateeca maxaa loola jeedaa waxay ku fareenayeen waxay kaa reebeen iska dhaaf ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya oo daahfuray tartankan ayaa ku ammaanay taliska booliiska soomaaliya tallaabada ay qaadeen isagoo sheegay in loo baahan yahay qaybaha kale ee ciidamada booliiska in ay iska soo saaraan aqoon-yahanada quraadda iyo sidoo kale dadka xifdisan axaadiista taliyaha booliska soomaaliyeed hoggaanka tababarka iyo hoggaanka maxalliga wacyigelinta iyo hogaamada qaabilsan arrintan ee arrintan soo qalqaaliyey iskula soo dabariyey aad baan ugu mahadcelinahayaa waxaan idin farahayaa ka wasaarad amni ahaan lana hortegi doonaa maxaa la yidhahdaa golaha wasiirada booliska soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanhayo kow inuu noqoto xaafidul qur-aan haddii la dhihi jiray waxa la yidhaahdo shahaadada digriiga koowaad iyo digriiga labaad way fiican yihiin madaniga waa fiican yihiin in la barto
لكن وانا كدقنا سيدي الهي وكو قران كدغاي واخ الله وخي او ترتمه دلنيو سوماليه او ترتمه سو وخبرشده اكاديميه ليل سرقالكا سرقال حقيقة هي الدبلة يلا إن أن كدقنا هدي إلهي هذا منهج كلاه كواب إن أن كو كدقنا حافظ القرآن سيدي شيخ مختار وشيخ هاي أما قرآن فوق نوشيك أما نوشيك أما نوشيك ولو كان هو مرنا هاي بك في كشي هاي بحوة حتى قال الله وهذا نوشيك كينا هاي يا قبر الله ربك قف قوحا فتسن سيدي الله ها يا الله مريا قف قوحا فتسن يا الله وشيك بحوة ها مكو حافظ القرآن تي سورها وانا قال ان هدانا هي بهدا امنيه غارهان بولس الصوماليه هي نبتوفي دبا دتك كو ان كدغين وين نقدان دت حافظ القران كاه وكعلمنا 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 ان شاء الله والله وسرنا وقيم بما محل هذا دولته وهر دغي دونا وان نلقى دون ان شاء الله تعالى عبد القادر محمد سي بي اي مقدشو